مروين يبوضن يالبا دمانتين وحن نكسو دوينينا حلوريشين تن آنو آنيقا يو والالكي كوكالو وريغينو وسارة دهورمان تبعرها سيدو كالي وحن سي حشمد له يقدرين بموضن نكسو دوينينا تسو قيم كالكينا وايو جوغتان كينو وحوانيقا ييهي مهمت يمدان كارا مركو هوري وحنو مهدنا قينا إله سبحانه وتعالى يسوكو كين كيني هل كان إنوكو نبضة إنوكو أمنية إنوكو عافبات قبنا مركا لباد وحنو مهدنا قيا وان سيم موك يميل كالله وغا مهدنا قيا مدحوينا جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي و إيغ مضي حلكا وسيركا وسارة هورمرين تبعرا مروين يمودن عيال وإيغا سوال قورما أي أمدي إنو أما أمدي با أي حورتهاي سوال شاس وحيو باهانتهاي إنه نسوي دينو وحن نعكرتا إن دادك بدن كيسو إلهدان وحن نحرنا هاي مركي نهلنو عالمي أقوانسي عالمي أنا قسي وحن قباه وأنا أمسينا هاي إنه أمدي حرتا هاي مركا أي تابتان أو أي بيرتان بلكودة أو أي كلاسو بحان عنتوكو فلان تاسو أي كغمار ميان كان هورسي إيو كان هورسي شيشي إيو إني نلشو ده حناتو كوحناتو عنتو در يعبتان لينو بكينو ديبده هذا بس سيدا درادين هدينو نحيو مد سومالي لان كسوكو كوبيو سنتا سنودود وغاينو حور أحين ولكن آنينو أقوس عالمي يهلين منهن من النقندونو ومد حورة إلا يو إنتا أينو نولوشينو كوحلان تاي عنتو دبتينو باتمادا مودانا يالي مروهين وحان شعال أين آن وحوغا استول تاغو أو آن إيغو دروفا هنولو ليدي هادان ها إنا عيستا أما جيره إيه خطر تاكو آن نولوشي برشدين سيدو كالي وحان شعال أين آن هوستا كحريقو حلكا iyo masuuliyadda la ii saaray wasaaradan horumarinta beeraha ee duruufaha farabadani ku xeeran yihiin iyo doorka aanu ka qaadan karno anigoo kamcays haysana shaqaalaha wasaaradda ee hawlkarka ah waxaynu la wada soconnaa inuu sicir barar badan jiro shidaalkii qaaliyoobay adduunkii xidhay nin kastaa wuxuu haystay hadaba hadda aanu ka tashan oo wasaaradda beeraha aanay hormood ka noqon inay cunto inagu filan soo saarno waxaanu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee rawaxaya ama cunto la'aan ku dhacayso sidaa daraadeed koow marka la eego sida nolosheeni dhamaan ay ugu xirantay 195 inaynu waxaanu cunayno waxaanu xiranayno waxaanu cabayno aynu soo dhoofino wax kasta oo aynu cunaynana ay noqdaan waxaynu ka sugnaa dabadda marka la eego kororka ay dadkeenni korayaan oo ay badanayaan oo waliba 175 ay yihiin dhalinyaro ka hooseysa 30 marka la eego lacagta adag ee dalkeenna dibadda uga baxda ee 100 milyan ah ee sanad kasta aynu ku soo iibsano cunto iyo dhar aynu xidhanno inagoo og in kaydka raashinkeennu ee qarankeennu leeyahay uu aad u yar yahay kaasoo guud ahaan ummadda Soomaaliland ku fillayn xataa bil ama 2 bilood inagoo ka warqabna abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabkii yaraaday taasoo sababaysa hayaan iyo barakac ballaadhan oo dadkeennii beeraha beerayay ama reer miyiga ahaa ay u soo hayaamayaan magaalooyinkii waaweynaa innagoo la soconna isbeddelka cimilada
oo cimiladii ay isbedelayso oo ay yaraanayaan roobabkii khatar badan ku geedaaman yihiin xoolaheenni iyo deegaankeeniba marka la eego colaadaha iyaguna horcaya ee adduunka daafihiisa ka horcaya oo ay ka mid tahay tan ruushka iyo yugureen iyo saamaynta xun ee ay ku yeelanayaan dunida gaar ahaan xagga dhoofka cuntada wax soo saarkii beeraha iyo weliba maadooyinkii bacramida beeraha oo yaraanaya ama gabaabsiya ama aanay dhoofinaynba iyadoo ay jirin qorshe qaran iyo iskutashi bulsho oo la xidhiidha sidii aynu dalkeennan wax uga soo saaran lahayn oo cuntayna ugu filan aynu la soo bixi lahayn arrimahaasoo dhammi waa kuwa khatar ku ah jiritaankeenna nololeed dalka dal kasta iyo dad kastana sida innagoo kale ee aanay soo bixin ama la soo bixin tacabna gelin dhulkooda arrimahan oo dhan waa kuwa wasaaradda horumarinta beeruhu soo kordhinayso mas-uuliyad gaarana iyo culays shaqo oo dheeraadana aniga iga saaran sidaa daraaddeed waxaan farayaa ama aan dirayaa saddex fariimood fariin waxaan u dirayaa xukuumadda iyo dowladda fariin waxaan u dirayaa maalqabeennada somalilan fariinna waxaan u dirayaa shicib weynaha somalilan fariintan xukuumadda u dirayaa waxa weeyaan innaka oo ka duulayna daruufaha nololood ee sii adkaanaya haatanna ka jira dunida oo dhan weliba isbeddelka ku yimid hirdamka xagga siyaasadda iyo amniga bulshada caalamka ah laba innagoo si cad u og siday nolosha bulshada jamhuuriyadda somalilan gebi ahaanba u qabatintay ee ay ugu xidhan tahay in wax kasta oo ay cunayaan ama cabayaan ama ay xidhanayaan inay ka soo dhoofsisaan dabadda waxaa lagama maarmaan ah in aynu la nimaando qorshe qaran oo la xidhiidha sidii aynu ummaddeenna dalkeenna ugala soo bixi lahayn cunto ku filan nolosheenna laba in kor loo qaado lana tayeeyo awoodda shaqo iyo shaqaale iyo tafuluneed ee haatan ay leedahay wasaaradda horumarinta beeruhu taasoo xagga miisaaniyadda xagga aqooneed iyo xagga agaba laga kabayo prioritina la siinayo ama muhiimad weyn si ay dabadeed wasaaraddu u beegsato ama u beegsan karto gudashada xilalkeeda qaran ay uga mas-uulka tahay qaranka somalilan fariintan maalqabeennada u diraya waxa weeyaan ganacsatadeenna waaweyni waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan oo ay lagu soo xidhmaan daneeyaanna bulshadooda oo ay la yimaadaan qorshihii iyo hal abuurkii aynu horumarin lahayn wax soo saarka beeraha iyo cuntadaba fariinta shacabka aan u dirayaa waxa weeyaan waynu ognahay heerka ay marayso qiimaha maceeshadu saamaysay oo ay maanta aynu awoodi kari lahayn la'nahay inaynu maceeshadii iibsanno sidaa daraaddeed waxaan shicibka farayaa in loo jeesto in noloshii kor loo qaado oo qof kastaa fariinta dirayayaa inuu beerto daaraddiisa ologiisa iyo beertiisaba annagoo ka caawin doona gabagabahaan anigoo wakiilanaya gargaarka allah anigoo kaashanaya aqoonta khibradda waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo xigmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee aan uga wakiilahay qaranka somalilan ugu dambayn shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda waxaan ballan qaadayaa in aan idinku hogaamin doono waayeelnimo hufnaan iyo dulqaad idinkana waxaan idinka rabaa oo idinkula dardaarmayaa inaad kordhisaan
جهدكيني إيه دلالكيني اللوة دي وسيرك محمد عثمان وهالكي كسيبتسان والسلام عليكم.